waxa maanta deegaanka waraaq oo ah xuduud u dhaxaysa degmooyinka Harawey gobolka Awdal iyo degmada Harawey dowlad deegaanka Soomaalida dalka Ethiopia si rasmi ah looga dhagax dhigay barbiga wado Laami iyo isku xidhi doonta degmooyinka Boorama iyo Dharwanaaje waxaana munaasabada dhagax dhiga wadada gobolka ah duqa degmada Boorama iyo sidoo kale wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida dalka Ethiopia oo tan iyo shalay toola ku sugnaa magaalada Boorama isla markaana uu horkacayay gudoomiyaha degmada Harawey weheliyaan meyrka degmada Wajaale dhanka Ethiopia meyrka degmada Awbare wax garadka kala duwan iyo sidoo kale qurbajoogaga kala duwan u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida dalka Ethiopia iyo sidoo kale gobolka Awdal iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Boorama waxaana barbilow munaasabada xaflada dhagax dhig ee deegaanka waraaq ka hadlay Xasan Xuseen oo raha gaasnika munaasabada lagu dhagax dhigay jidka isku xiri doona degmooyinka Boorama iyo Dharwanaaje waxaana uu ka warramay faa'iidada ku jirta dhismaha jidkani waxa laga soo bilaabaya oon dhisayna halkan ka bilaabayna ilaa Boorama yaa la gaarsiinayaa qolo Itoobiyaan halkan ka bilaabaysa Dharwanaaje geynaysa iyo wixii ka sheegay waa la kala qaatay dibna khayr Allah siiye dadkeena qurba joogta ah ay u horeyso oo in xubin halkay naga joogto ayaa fikradda markii hore soo dhigay kaleedahay xagga ganacsiga dad waxba ka soo degmooy waxba ka waxaynaya xagga ma taqaanaa security waxa iskuul xagga nabadgelyada sagal dhige waxba ka keenaysa khaasatan labadeena way naafacaysaayo xagga doorashooyinka intaasi kadib waxa dhanka uga munaasabada hadalka iska daba qaatay meyrka degmada Boorama Maxamed Axmed Sama Baradho iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Harwo Yahya Cimi Amir waxaana mid ka saabo dhankiisa uu ka waramay sida ay diyaarka ugu yihiin dhismaha jidka isku xidhi doona degmooyinka Boorama iyo Dharwanaaje wada 20 km dhinaca waraaq Dharwanaaje uga soo baxday la dhiso taasi waxay udub dhaxaad u tahay wax soo saarka Harwo siduu ku gaari lahaa Boorama Hargeysa ilaa iyo burco ilaa Jabuuti ilaa Soomaaliya marka dhinaca khudaartaad keeshaan dhinaca caanahaad keeshaan qoryo ugu yarad keeshaan wax soo saarka magaaladan dhan ciday martida u tagay degmada Harwo degmada Harwo marka labada in la isku xiro horumar corridor-kaasi waa lagama maarmaan annaguna waxaan diyaar u nahay inaan u fududeyno sidii wadadaasi ay u dhismi lahayd xilli wanaagsan bay ku soo beegantay waxa ku soo beegantay xilli ay horumar fara badan ay hiigsanayso degmada Boorama sidoo kale munaasabada xaflada lagu dhagax dhigay wadada isku xiri doonta dharwanaajiye Boorama waxa ka hadlay gudoomiyaha dhalinyarada beelaha dega deegaanada gobolada galbeedka Soomaaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida dalka Ethiopia Axmed Aadan waxaana u dhankiisa uu ka warramay muhiimada uu leeyahay jidkani isagoona ku yaboohay qaraankii ugu horeeyay uu kaga qayb qaadanayay jidka isku xidhi doona Dharwanaaje iyo Boorama qaybta saddexaad waa bulshada weeyaan anigu bulshadan ka midnahay anigu dhalinyar ahaan shaqsiyan kaliday anigu waxaan horta ku aftaxayaa inaan $1 bixiyo oo qaraanka ku aftaxo dhalinyartana waxaan leeyahay inay rool weyn ka ciyaari doonaan haddii aan la yiraahdo intaa ma ku soo koobaya intaasi wixii ka dambeeyay waxa hadalka iska daba qaatay wax garadka kala duwan ee bulshooyinka ku nool dowlad deegaanka Soomaalida dalka Ethiopia iyo deegaanada gobolka Awdal iyo sidoo kale xubno qurbajoogaga iyaguna ka soo qayb galay munaasabada xafladda dhagax dhiga waxna dhamaantood ay bogaadeen xafladda lagu dhagax dhigayay jidka isku xiri doona Dharwanaaje iyo Boorama anigu laftakeyga xildhibaan baan ahay waxaan wakiil ka ahay waddanka Norway oo aan xildhibaanka golaha deegaanka iyo gobolkaba ahay oo markii labaad la ii doortay contribution ka maayna caawimo kasta oo wadada lagu bixinayo waxaan anagu diyaar u nahay ururkayaga anfac ururkayaga tan jira iyo bulshadayada gobolada Awdal iyo Sanad u dhalatay rag iyo dumarba in aanu ka qayb qaadano deegaanka hadaan nahay waxaan garanay inaan dariiqaasi na dhaxmaro hadday beer tahay iyo hadday banaan tahay inuu na dhaxmaro baan ka shaqaynay warnaasatii walaalay anahay beeshii halkan deganayd qodeedii magaalada ka joogay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay idinna mahadnaqayna labada gacmoodba degmada Harawa iyo maamulkeega madaxdeeda gudoomiyeega iyo gobolka Awdal madaxdeeda iyo degmadeeda iyo maamulkeega dhamaantood hadalka waan soo koobaynaa anagu hadaan nahay ganacsatada gobolka waan ka qayb qaadanayna insha Allah qaybtayada aad iyo aad baad u mahadsantiin aad baan idinku soo maqaadaynaa dhamaantiin ka qayb gala diinteena Islaamku way soo dhaweeyneysaa hadaan wadan la waayo nolol ma jirayso aad baan ugu farxaynaa waan ku ducaynaynaa Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu la tanbiyeelo cidii ka qayb gashay fikradda keentana Ilaahay muxuu xasanata siiyo inaguna waxaan sameynaynaa inaan ilaashanno oo ummada ka qayb galo contribution ka nin walba wuxuu helayaa uu ka qayb galo
xoogeen aan isku geyno. Waa Imraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Home Cable TV, Boorama.